قيبها بلشدة يكون لقن ديجانة بوتلان هي عرقتيه كل الدول كدي بتي سدا يو أركان ترى ذي اللي بعندها هوين كي بوتلان هي كل يين برلمانكا ما مك بوتلان وآترى عاد أوير وحين السود جدين تلوين كأدن إن دو مركز ترى ذي لقسيو سياسة دا هي أرون ترى يا وحى إنه دياري ورياش إن الصومالي كنن إيه كل جوجا مقالين كبوصا سكر لو جرو قال كعيب بوهلة وحين كوب لاوين جوجا مقالة جرو iyadoo ay soo dhowdahay xilligi la kala diri lahaa guud ahaan ba xildhibaanada Puntland ee xilligan lana keenin lahaa kuwi bedeli lahaa ayaa waxa telefishinka Somali Channel uu wax ka weydiiyay shacabka iyo siyaasiyiinta Garoowe sida ay u arkaan in xildhibaanada cusub ee loo soo dooranayo Puntland ay qayb muuqata ka noqdaan haweenka Puntland iyo caqabadaha ka hortaagan in ay ka qayb galaan kuwa la soo dooranayo xilligan Halima Maxamed Faarax waxa ay ka mid tahay haweenka isu soo sharaxay xildhibaanada xilligan Puntland la doonayo in la keeno oo aan haddana ku guuleysan in ay hesho waxa ay ka hadlaysaa caqabadaha u diida haweenka in ay ka mid noqdaan xildhibaanada wax is weydiin le maaha baarlamaanka waxa gabdhaha hortaagan caqabada hortaagan ugu horeysa waxa weeye waa qabiilka nabadoonada hortaagan xitaa waxa maadaama wax qabiil lagu soo xulaayo oo 66kii tahay ay waayo waan sababaynayaa waxa weeye haweenku gabdhaha Puntland waxa weeye markii hore dimuqraadiyad bay ahayd sheekadu laakiin hadda caqabada hortaagan waa nabadoonada iyo qabiilka waxa lagu soo xulayaa qabiil waxa la leeyahay ka war xitaa gabadha waxa lagu dhahayaa nin baa ku qaba oo beesha waxa lagu xaqlinayaa ilmeed ka soo jeedaan baa lagu xaqlinayaa qolada kale hadday u tagtana waxa leeyahay ka war reer baa tahay beel baa tahay beel baa ka dhalatay ka doono caqabadaas horta haweenka haysta oo dhibaatada hortaagan howl number 1 waa maxay tii nabadoonada iyo qabiilkaas weeye maxamed cali faarax waxa uu ka mid yahay saraakiisha wasaaradda waxbarashada Puntland waxana uu arkaa in hadii baarlamaanka Puntland ay ka maqan yihiin haweenku uu noqonayo mid aan wax badan ka qaban karin shaqadii loo idmaday sidaasi darteedna loo baahan yahay in ay ula sinaadaan ragga Puntland xubnaha haweenku ay ka helayaan baarlamaanka Puntland sidan ognahayba bulshadu waxa kooban tahay qoyi aabe waa wadad iskaaba hadaan marka baarlamaanku uu soo noqonayo wax bulshadu ay ka kooban tahay wuxuu noqonayaa baarlamaan fadhiida sida hadda ku joogo kale baarlamaan fadhiidu noqonayaa baarlamaanka fadhiidka wuxuu noqonayaa inuu san wax badan qaban karin inuu san doodo badan geli karin laakiin hadii bulshadu ay isu dheelitiran tahay baarlamaan ku jirtay waxa laga yaabaa inuu noqdo baarlamaan wax soo saar leh oo wax badan qaban kara dad badan oo ka nixi karaan ay ku jiraan anigu horeyna waan uga hadlay odayaasha dhaqankana kulay waan ka codsanayaa maadaama ay yihiin marjac loo noqonayo barnaamijkan xildhibaanada hadda inta loo gudbiyo in qof kasta la soo doorto oo uu ku yimaado one man work odayaasha waxaan ku dhiirigelinayaa ama aan ka codsanayaa inay xuquuqda dadka oo dhan wada siiyaan cadaaladdu waxay ku xiran tahay cadaaladdu waxay ka bilaabataa wax weeye waa baarlamaanka weeye haddii baarlamaanku uusan cadaalad ku imaanin dowladda imaanaysaa cadaalad ma noqon doonto Ladan Cabdi Faarax waxa ay yana ka tirsan tahay wasaaradda haweenka Puntland waxa ay qabtaa in hadii lagu kordhiyo haweenka baarlamaanka Puntland xubnaha ka noqonaya ay helayaan haweenku xuquuq ka maqnayd sidaasi darteedna loo baahan yahay in odayaashu ay ka qayb galiyaan mudanayaasha loo soo xulaya Puntland xilligan waxa weeye waa himilada aan tixinayna haweenka Puntland iyo haweenka Soomaaliyeed meel kasta aan joogno inay gabdhuhu baarlamaanka ka helaan xubno muhiim ah waa wax wanaagsan waayo waxay ku soo kordhinaysaa dadku waxay noqonayaan wax dadkii gender balance wax siman bay noqonaysaa sababtoo ah xuquuq ee haweenka intaa waxyaabaha badan ee goobaha ay ka maqan yihiin ee la rabeen wax looga doodo ayaa waxay helayaan cid uga dooda cid muxuu ahay tamatasha baahiyahoodii oo dhan ka hadasha haa isbeddel fiican baa ku iman kara haddii haweenka la soo kordhiyo sababtoo ah waad ogtahay hadda inta tirada ku jirta Puntland hadii haween badan oo muxuu ahay taymaha mid iyo labo wax badan hadii lagu soo kordhiyo wax badan baa ka faa'iidooyin badan baa ugu jira dumarka waxa hala maanta waxa lagu jiraa xilligii baarlamaanka la soo xuli lahaa in cid walba iyo qoys walba iyo oday walba iyo qabiil walba oo doonaya inuu baarlamaan tayo leh waxtar leh soo baxo waa in aanay gabdhahooda hor istaagin ee gabdhahooda gabadhii u timaada ee firfircooni muujisa oo soo doonata booska in ay ku garab istaagaan ee aanay gadaal marin waa tahay daawadayaal haddii aynu intaasi kaga soo gudubno aragtidii shacabka Garoowe
sida ay u arkaan in lagu soo kordhiyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland haweenka Puntland haddana waxaan si toos ah ku wareejinayaa wariyahayaga magaalada Qardho Cabdiraxmaan Balaag oo isaguna warbixin arintaas ku aadan inoo soo diyaariyay magaalada Qardho.